munaasabadan ka dhacday magaalada Burco ayaa lagu dahfurayay jaamacadda Abaarso faraceed ee magaalada Burco oo ardayda gobolka Togdheer ay soo kordhisay aqoonta heerka labaad ee masterka oo ardaydu ay dhigan doonaan labada cashe ee Khamiista iyo Jimcaha waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Abaarso maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo qaybaha bulshada ugu horeyn waxaa faahfaahiyay ujeedka jaamacadda Abaarso ee magaalada Burco gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Abaarso maxamed baashe iyo macallimiinta jaamacaddaasi waxaan maanta u joognaa inaan ka hadalno barnaamijka master's program oo postgraduate aan u talagalnay ardayda Burco ka hore wuxuu noqon doonaa MBA oo master of business administration ka kalena master of public health labada program waxaan u talagalnay in aan u keeno Burco kadib markaanu ka dhawaajinay for the last 7 years Hargeysa ayaanu ka bilaawnay master programka ugu horeeyay Somaliland oo dhan Somaliland oo dhan masterka ugu horeeyay waxa bilaabay jaamacadda Abaarso waxaana ahayd 2019 jaamacadda laftarkeeda waxay leedahay taariikh dheer Somaliland was the first post graduate isla markaana was the most program la continue gray marnaba inagu mustaagin oo 2019 markaanu ka saarnay badge-ka hore sanad walba after that waxaan proud ku nahay inaanu badge ka saarno oo hadda ay tahay badge-kii lixaad ee ka baxeen sanadkii dhaweeyd 2017 taasi waa mid aanu astaan inoo ah aan ka duwanahay jaamacada kale aasaasiba since 2008-kii waan la joogay Abaarso sidii intii leeg arday walba ka baxaa hadduu qurbaha tago meeshu tagoba qaar baan anuu jaacadan garana ka baxay some of them applied to UK universities some of them applied to Germany qof qaar walu diiday yes laakiin majority of them application key ee codsadeen amba higher education maadada ka sareysa almost always jaamacadu way aqbashay Burco already jaamacadu waan ogeyay English waan ka bilaawnay kuma inaan degdeg inaan fresh qaadano waan karka lay markaan English ka bilaawno xahaad August baad ardayda freshkan waxa la qaadanay October the reason aan u qaado waa inay freshka we know inaynan illa imika macallimiinta iyo programka inay idin diyaar yihiin marka intaan iska bilaabi lahayn waxaanu door bidnay sanadkan we prepare ourselves next year insha Allah inaan markaa idin bilaawno and as we promised we are launching now our master's program with MBA and all that as you've just heard and we are continuing other programs will continue coming you know you start small and growing slowly out of all those people you see with books and notebooks rushing to school rushing to universities and colleges so many you see them in the morning in the evening but how many are actually learning I realize that you guys you are lucky that somebody is organizing a meeting like this to tell you about this very great opportunity of increasing your education wa hawaya master program ka in shaqale la raadiyo internship haday tahay en Hargeysa iyo Burcaba iyo hal en hawaya iyo shaqo hawaya fuulabayn loo baaro waxa waxyaabaha uu ardaygu ka heli doono master program ka regularka regular ma ku yahayna qofku khamiisa jimcaha waxa noqonaysa wax hawaya toos wax u barta markii block course-ka dhowr cisho waxa lagu dhigo dhowr bilood fasax tahay hadana dhowr bilood wax lagu dhigo dhowr fasax tahay ardaygi xoga halkaan iyo jaba ka jira marka fursadana waa fursad qaadi runtii gabagabadii waxa jaamacadda Abaarso soo dhaweeyay Xasan Jaama Oday gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer jaamacadda Abaarso ku soo kordhisay gobolkeena ee ah in ay post graduate ee ku soo kordhiso gobolka oo ay ka furto marka waxa nasiib wanaaga arday halkii uu joogay ee uu ku dhashay elementary ka bilaabay inuu ku gaaro ilaa degree labaad ama post graduate inuu ku qaato yaani nasiibada waaweyn ee adduunka ayay ka mid tahay macallimiintan iyo jaamacadda branch kan inooga furtay halkana aad baan u soo dhaweeyayna waxaana loo baahan yahay in idinna sidaas oo kale aad u soo dhaweeysaan Mahad Cali Goodir Star TV Burco